shaqaalaha aan joogtada ahayn ee ka howlgala hay-adaha kala duwan ee dowladda jamhuuriyadda somalilan waxaa kale oo golahu dood ka yeeshay xeerka shaqaalaha dowladda iyo siyaasadda qaran ee shaqo abuurka somalilan ugu horayn wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee jamhuuriyadda somalilan axmed maxamed diiriyo torno ayaa golaha warbixin ka siiyey heerka waxbarashada dalku halka ay marayso iyo sidoo kale himilada waxbarashada ee ku qotomta maamuldaadejinta waxbarashada tayeynta waxbarashada iyo fidinta waxbarashada dalka oo dhan wasiirku waxauu xusay in kun iyo shan boqol iyo lix iyo toban degsiimo oo somalilanna ay ka koobantahay lix boqol iyo labaatan degsiimo taasoo u dhiganta in boqolkiiba afartan aanay lahayn adeegyada waxbarashada aasaasigaah waxaanu tilmaamay in saddexda sannadood ee soo socda ay wasaarada waxbarashada u qorsaysan tahay in degsiimooyinkaa lagu fidiyo adeegyada waxbarashada dhanka kalena waxa uu sheegay inay ku howlan yihiin daaddejinta maamulka waxbarashada guud ee dalka jamhuuriyadda somalilan wasiirku waxa uu xusay inay ku guda jiraan tayeynta heerarka kala duwan ee waxbarashada isagoo xusay inay bilaabeen tayeynta jaamacadaha dawliga ah sidoo kalena ay qorshe u samaynayaan tayeynta jaamacadaha gaarka loo leeyahay sidoo kale golaha wasiirada jamhuuriyadda somaalilan ayaa go-aamiyey dhaqangelinta go'aamadii ay golahu u soo jeediyeen guddidii uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan oo ka koobnaa toddoba wasiir iyo guddoomiyaha hayadda shaqaalaha dowladda kuwaasoo hore loogu xil saaray inay go'aan kama dambaysa ka soo gaadhaan qaabka loo maamulayo shaqaalaha kumeelgaadhka ee ka howlgala hay-adaha kala duwan ee dowladda jamhuuriyadda somalilan kuwaasoo soo saaray qodobadan ko in tirada shaqaalaha kumeelgaadhka ee ku jira warbixinta hay-adda shaqaalaha dowladdu ay la wadaagtay gulaha wasiirada oo dhammayd kun iyo sagaal boqol oo qof oo ka kooban sagaal iyo toban wasaaradood iyo sagaal hay-adood madax taabasho qiimeyn iyo hubin ay kusoo sameeyeen soona saareen liiska matambaysa oo rasmiya laba in xubnaha ka soo baxa liiska rasmiga ee shaqaalaha kumeelgaadhka loo aqoonsado inay yihiin xubno shaqa carbis ama intership ula shaqaynaya wasaaradaha iyo hay-adaha ay, ay, so, ay, ay ha so ka tirsan yihiin sidaana ay ku diiwaan geliso si ku meel gaada hay-adda shaqaalaha dowladda somalilan sannada labada kun iyo labaatan sadex in iyadoo la raacayo sida uu dhigayo habraaca sharciga ee shaqoqorista iyo xulista hay-adaha dowladdu ay dhammaanba xubnaha shaqo carbiska loo diiwaan geliyey lagu soo daro miisaaniyadda labada kun iyo koob yo labaatanka iyadoo wasaaradaha iyo hay-adaha kastaana tirada rasmiga ee ay u diiwaan gelisay hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ku soo darsadaan odoriska miisaaniyadda sanada labaa kun iyo koob labaaanka afar wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada oo aan tirada shaqaalaha kumeelgaadhka ee qodobka koowaad ku cad aanay ku jirin kuwaasoo liiskooda soo gudbin waxaana la go'aamiyey in dib loo dhigo loona qaybiyo labada sannadood oo isxiga maadaama tiradoodu ay badan tahay kana bilaabmayso sannadaha labada kun iyaddexy labaatan iyo labada kuny afary lbaatan an waxaa si rasmiya gebi ahaanba loo joojiyey loona mamnuucay qaadashada xubnaha kumeelgaadhkaa ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ku howlgeliyaan sifo kasta oo ay tahay wasaarad ama haayad go'aankan kadib qaadata shaqaalo ku meelgaadah waxaa loo aqoonsanayaa sharci darro iyo mid baalmarsan xeerarka shaqaalaha ugu dambeyn golaha wasiirada jamhuuriyadda somalilan ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey xeerka shaqaalaha dowladda oo kaabis iyo wax kabadda lagu sameeyey sidoo kale goluhu waxa uu dib u dhigay dooda siyaasadda qaranka ee shaqo abuurka somalilan oo wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku ay golaha hor keentay